السلام عليكم دمان صاحب هذا الجنرال كمونير مرسي كحرن سودا هذا صاحب كين مونير ما انتو حربا دي لا كرال نقضو انها صدو موقال موقال كاسو نقن دونا وقتين حمر كل الزيادة كجيرو ام الزايدة وحانا رجينا حالي ايابين هرو حانفيرنا يوذركا مروا غلبا مركا هدي الهي roob fiican roob la fila af gooyo kale magaalada magaalooyinka oo hareeraysan roob ka daay laakiin hadii xamar roob ka do insha Allah muqaal soo duubi doona had jawi gu degan yahay casirkan wala aadama marka insha Allah ha isla socono muqaal ka saydi soo duubi doona maanta oo qabay saraayo roobki ku dhex jiro salaad marka soo tukada kadib arsa salaad doona waxaan rajaynayaa marka inay la socon doontaan insha Allah roob fiican aan sugeyna kulayl badan oo aan ku jirnay ay ku dhawaad 2 bilood insha Allah waxaan ilaahay ka rajaynayaa inuu roob fiican noo dayo roobka ugu horeeya lagu ma qabaystay dhahan laakiin waa isku dayayna inaan waxaan qabaysto muddo dhow ma qabaysan roobku ma qabaysan gaad muuqaalkaas isku soo duubi doona baad salaad casir insha Allah duu roobka soo doowaa kulay hadda waa un saadaalin waaye si saadaashay u egtahay roob inuu di doono ay u badan tahay marka insha Allah ila socda soo dhawaada hadii aad channel ku cusub tahay subscribe saaro oo muuqaalka ku soo gaaro hadii aad subscribe saarato ama san tahay like saar muuqaalka soo dhawaada saaxiibada waa ila socotina umalena waxaan rabaa inaan isku soo doobo anoo roob ku dhex jiro oo qabaysanay laakiin waa isurta gali waayay maxay ilaa roobkii buu ahyar soo daaday soo daadatay kadib nuwaab iska baaqday marka hadda kulay waxaan isku dayaa inaan sii sugaato 12 saac iyo roob ay ku sii dhawdahay BBC ku jirto xafadan jooga roobkii aan sugaayay uu feeray laakiin marka maadaama roobki feeray waxaan isku dayaa inaan iska xaliyo ciladan oo ah xanjo madaxiga dhigtay shalay mar uu madax aad i xanuunayaan derbi inta madax ku qabsaday anoo taleefanka isticmaalay hergab jiraad waa roona alxamdulillaah almost statin shan boqolkiiba hergab ka karnaa marka xanjadan aan derbi inta madax ku haystay madax zaid i xanuunahay casirada camalay ahayd iyo waxaan kala rabaa shalay markay igu dhigtay oo jeedin marka ayaan isku soo fujinaa iyo taata madaxayno xanuunaa baa la dareemaa hergab xunaa jir magaalada hergab dadka qaar koodoodii halaabay dhahayaan koodoodii kor u kaatay way dhahayaan corona ma hergab xunaa jiro marka hadda taata madax xanuunka xogaa igu yara dambeeyaa isbuucaan dhan oo iska yara hergabaysanaa madax xanuun zaid alhamdulillah dua rona idan midaaf ala hanoo diga inta hanoo sana ala haafi inta caafimaad qabtaan ala u ziyadiya laakin kana isku soo xalna hooyadii waxaan leeyahay igaabay iyo inta xataa way iga dhigtay xanjada meelahan ku dhiganta umulana marka insha Allah khayr ay darajeena aduu roobka do inta maqribkan la gaarin way soo duubi doona soo dhawaada nimcada ilaahay ilaahay aanu soo dejiyo magaalada hareereedana uu ka daay roobka laakin anaga weli nooma diin sifa aan noogu mudiin roob bilood oo kuleyl ah jiray hadda qabow waa dareemayaa jawiga degan yahay qoraxdu waa waa maqan tahay ama waa dansan tahay waxii la dhaho laakiin roobka sifa aan noogu mudiin laakiin dayneeli meelaha askale magaalada waa ka daay af gooyay banaanaha magaalada waa daay roobka aan sugeeni weli ma soo diin meeshii ina habeen la rabeen weli ma habeen
انت فيري ابتي سلام اصحابت هنجانا ساقه ده يا ربي هاي اصحابت واسيب بحايا جيدو ماشا كوهو قوقويني ناو ما سنتيهين سودو هذا مقال دامتاسك اركينا السلام عليكم صلوا صلوا